halkan waa abwaan barkha jibril xasan oo ergaaba oo ncc reere aan silsiladan ku tuuranaya la yidhaaho liinta xoorka leh waxaan ka bilaabaya xalayto markan xisaabtanka xoolaha xidhay xabiibullahna ku saleeyey xamdigana dhammeeyey xariga abwaanintina war cusub noqday bar xafiiskayga hoosta ka qafrashay baqdin xaaskayga waxaan meli kari weyday maxkamadaha ku socotid ma xamsiba dambeeyey iweydiisay xukuumad xorriyatulqowlka xaasida oo liinta suuqa taala qoosta xamaalatulxarabna taageerta xirsigaabna baadhis gelisa reer barigana kii ximaarka ahaa jiif ku sheegta xamaalkiina tidhi waa barasaab xaashina gurmad ka sugisa xaalkiinu waa kaas xaalkeenu waa kaa rabbiyow saaxliyo marojoxi waa haynoo xayisiinaya tobdheer iyo sanaagii suulna xiski xooray dhammaan oldoon xabsi baan ku wada xusuusan doona xiftiga soomaaligana xaal baan ka siinaya alidhuuxiyo hadraawe xaqbi ku hadleene xoqadihii baa barare si noon xiimeeyey warreer xuseen maa samatarka xubinimada ku celisaan xijigii inaan tabcay xasrad iyo xaasad ku haysaan xuquuqda xaqan leeyahay xabad dalban ku xoraysta tan ma yeesho ma ninkaygan baa yaxye haadka u leexmaa ninkaygan baa yaxye haadka uga leexataan xabuusheed laandheerahoodu xilna ma dooniyo xalna ma bixiyo xus ay tiina aydiin meeyo iyo kaasooyaalna ma daneeyo xisbi jacaylkiyo dowladnimada xayisiiskeedayo bixdii cilaamo midna ma soo gaadhaan haddana waa xilli dambe liinta xoorka leh banxeelad ah inay xundhurteeda gaadhin ban xal u raadinay waa abwaan barkha jibril xasan xigmaddii xaaji barkhad xusuusta awoogii xasan faarax wiilkiisa jibriil xaaraan weligeed cunin ee togga xoladna xalaalaystay xariifkaas buu xilkaa ku wareejiyey garaxajis miyuu wadane xaraystay inta ka maqan mayaa la xabaalay mise beelaha kale waa jacayl xaasila xabuusheedna ma xaraashba waa la ogaan doonaa sixirkooda inuu xariir noqdo mise inuu xafishka raaco xunba weyna yidhaahdeen waa laqdeen axmed siilaan iyo boqor ah way ku xumeeyeen sheekh xasan xeebtu ka qaaday xamaam qura miyay ku darin iyaguna may eedaha xun ka daayaan dadka haddii toodana ka xanaaqi doonaan muddo dheerba xoolaha carafa iyaga xidhay xushmadii qasrigana qoys ka dhigtay xil kastana dusha ku xambaar xaqdaro kastana abuuray xadaaraddii iyo ilbaxnimadii horena khasaaray nuux ismaaciil la qariyay xarfada suugaanta waa xarabeynta carabkayga waa ogteen xirfad kastana waan ku hana qaada guushahana sidaa yar aan ku gaadho waa haddaa xuska rabbi ku daro alxaliimu raxiim haddana waa aragtaan xamartaa ka socota axmaq kastana xisaabuma ka dambeeya amxaartii sidii ka yeeleen tigreygi waa aragtaan axmed aabiya wuu ka baqday ku tilmaama xalay ban yaabay maantana waan xumadooday milix iyo cayshkii dadkiis ku ahaa xilligana joogno waa xuutiinii khaliijkii eegintaalo eeraan iyo mareykan xeerkii bini aadamnimada kaga baxay xagga kale markan ku noqdo wuxuu yarkii u ruusaga yidhi isu duwan ahay xashishada beeristeeda waa u xiisay xiisadihii iskuulkii aqoon la-aanta xusuustay xigmadda aflagaadada baxilkaygaas ku haysanaya waa yaandarada xaad xabeeb xoogaan yeeshay sidan ergadaydii xeerka islaamka iyo dhaqanka la ixtiraami waayey axkaamta garsoorkuna waa xaafadin si xoog ba loogu hanjaba baadalka xal u raadiya xagga kale markan ku noqdo xayawaankii durjoogta ahayd bahaa jiray xulafeynta dirtana xabad maanta ma ka noola xawaaraadka lagu gaadho heerkaas waa mucjisa xaddiga aqoon la-aantaasba halkaana dhigtay ee tidhi saxuufin ba cilmi baadhis wada xilli may noqotay cimaamada faysal xilkusime laisweydiin xilli may noqotay aqoon la-aantu muxtaran aflagaado ma noqoto xataa hadday haween ku xaddhaaftid liinta xoorka leh taas ma ku arki doontid wabillaahi towfiiq.